kooxda kubadda cagta horseed ayaa diyaar garow weyn ugu jirta horyaalka soomaaliya premier league fasal ciyaareedka 2021-22. wiilasha cabay maalin horseed ayaa tobabar adag ku qaadanaya garoonka jireriiriso stadium mexicons ee degmada cabdicaziis iyagoo diyaar garowgooda ugu jira ku guuleysiga horyaalka soomaaliya premier league fasal ciyaareedkani. horseed ayaa ku jirta kaalin saddexaad ee kala sareynta horyaalka soomaaliya premier league iyadoo leh 7 dhibcood 9 kulan ay ka dheeshay wejiga koowaad ee horyaalka waxa ay keliya adkaatay 5 kulan 2 kulan baraaja ayay gashay halka sidoo kale 2 kulan laga adkaaday taasoo ka dhigan inay 7 dhibcood urursatay wejiga koowaad ee horyaalka soomaaliya premier league. horyaalka ayaa dib u furmi doona bishaan ku guda jirnay may iyagoo 10 kooxood ee ka qayb galaya fasal ciyaareedkan horyaalka ay diyaar garow xoogan u galeen inay sanadkan koox walba bandhigeeda soo bandhigto iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee ramadaan. xidigaha kooxda horseed ayaa dhammaantood soo wada xadiray xerada tobabarka ee kooxda ay ku sameynayso diyaar garowga sanadkani. nadiga horseed ayaa ugu dambeysay inay ku guuleysto horyaalka soomaaliya premier league sanadii 1980-kii oo xilligaasi ka dambeeyeyna nadiga maysan ahanan horyaalka soomaaliya premier league balse sanadkan ayay rajo wanaagsan ka leeyihiin inay ku guuleystaan horyaalka. horseed ayaa ka mid ah kooxaha ugu tunkuweyn horyaalka soomaaliya premier league kooxooda ka qayb gala. kabtanka kooxda horseed ibraahim rasta ayaa inoogu warbixiyey diyaar garowga u galeen horyaalka soomaaliya premier league iyo goortii bilaabeen diyaar garowga kooxda. diyaar garoween aad iyo aad u sareeya, waxaan soo wadnay muddaan soo wadnay inkastoo uu noo imaaday macalin cusub noo imaaday, waxaan rajaynaynaa seasonka haafkan inuu haafka hore noogu bedelnaado oo aan la soo baxno wacdana fiican. tobabarkan waxaan wadnaa adiga 3 weeks before ramadaan aan bilownay, haddana si heer sare noogu socdaa alxamdulilah. waxaan rajaynaynaa wareegga labaad inaan ka bedeli doonno wareeggii koowaad wax badan. kooxda kubadda cagta horseed ayaa diyaar garow xoogan ugu jirta wejiga labaad ee horyaalka soomaaliya premier league iyadoona sanadkan rabaan inay ku guuleystaan horyaalka soomaaliya premier league. cabdifatax cabdirashiid abuukarnaani, gool FM, muqdisho.